ururka alqaacida ayaa shaaciyey islamarkaasina sii daayey muuqaal shan iyo soddon daqiiqo a oo kooxdu sheegtay inuu duubay hogaamiyahoodii imon al sawaahiri kaasoo la rumaysan yahay lagu dilay weeraruu maraykanku qaaday bishii ogost ee sannadkan labada kuoabyolabaatanka sida lagu baahiyey bogga rasmiga ee wakaaladda wararkaee reytrs codka ayaan lahayn wax taariikha halka qoraalka ku qoranni aanu ahayn mid tilmaamaya wakhtiga saxdaa ee la qoray awahiri ayaa lagu dilayqy anku ka geystay dalka afgaanistaan taasi oo dhirbaaxadii ugu weynay ee soo gaadha kooxda alqaacida tan iyo markii la dilay asaasihii ururka osaama bin laadin sannadkii labadii kuniyo kob iyo tobankiisawahiri waxa uu dhuumaalaysi ku jiray sannado badan howlgalka lagu soo helay laguna dilay waxa uu ka dhashay taxadar dulqaad iyo joogtana oo ay sameeyeen bulshada la dagaalanka argagixisada sida uu sheegay sarkaal sare oo ka tirsan maamulka maraykanku